kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Garaa TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tirtiray guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa ee uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo; faahfaahinna dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan; ururka Al-Shabaab oo soo saaray amarro adag oo ay kaga jawaabayaan go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wararka ururka Al-Shabaab uga mamnuucday warbaahinta madaxa bannaan iyo baraha bulshada; dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga dalbaday in ay caddayso sababta ciidamada nabadilaalinta u jooga waddanka ee ATMIS ay uga qayb qaadan la'yihiin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaah uu dalihi raalli ka noqdee Diyaar Garoob saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaa TV. Xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu baabi'iyey guddiyadii arrimaha garsoorka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu xafiiska joogay. Dikriyata ka soo baxday madaxtooyada ayaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay qoraalka sumadiisu ay tahay 504 ee ka soo baxay aqalka sare, laguna sheegay in xubnaha golaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa aan howlgelintooda loo soo marin hannaana dastuurka iyo xeerarka waafaqsan, ayaa xeer madaxweyne uu ku baabi'iyey xeerarka madaxweyne ee kala ah LR 357 iyo LR 358 si loo toosiyo hannaanka dhisidda golaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya ahmiyadda ay labadani guddi u leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in dhismahooda loo maro nidaam waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka, ayaa waxa uu xukuumadda faray in ay soo dhisaan labadani guddi si waafaqsan qodobada 79, 109 iyo 212 ee dastuurka ku meelgaarka ah iyo qodobka 7 ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka iyo magacaabista guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in la baabi'iyey dhammaan wixii go'aamaha ee ay gaareen muddadii la howlgelinayay xubnaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday madaxtooyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa intii uu xafiiska joogay dikriyatooyin uu soo saaray ku magacaabay guddiyadani, isagoo ujeedka guddiyadanina ku sheegay si loo hagaajiyo hannaanka garsoorka waddanka isla markaana loola dagaalamo musuqmaasuqa ragaadiyay dowladnimada Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa muddadii ay shaqaynayeen arrimo badan ka qabtay howlaha ka hortaga la dagaalanka musuqmaasuqa oo la sheegay in hoos u dhac weyn uu ku yimid muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inkastoo weli waddankeena Soomaaliya uu ka soo muuqanayay kaalinta koowaad ee waddamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka oo dhan qiimaynta laga sameeyo dunida ee la xidhiidha waddamada wax istabamarintu ay ku badan tahay, khubarada siyaasadda qaarkood ayaana hadda ku tilmaamaya kala dirista guddigani ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hannaan loogu gogol xaarayo in la sameeyo musuqmaasuq ba'an
إن مادام لكلا دراية قدية دي كشاقين يي أرمهاني إن كسو مدحوين حسن شيخ محمود قرال كيسو كشيغي إن قاب وافقسان دستور كي حرارك دالك حكومة دواي وصو مغا عاباي سو إن قدية داني أرمها غرصور كي يلا دقالن كمسو ماسوغا وحي كدن بيي بربور كي دولة دي دحي سومالي يساقاشن يكودي دولة دي كلا دوانا سو مرأي دالكينا ayaa si xoogan loogu eedeynayay in ay macbeel u noqdeen hanaanka musuqmaasuqa iyo wax isdaba marinta taasi oo horseed u noqotay in Soomaaliya ay mar waliba ka soo muuqato liiska koobaad ee wadamada ugu musuqa iyo wax isdaba marinta badan caalamka oo dhan hase yeeshee hoggaamiyasha Soomaalida ayaa marka ay kuraasta sarsare ee dalka doonayaan waxay u sheegeen bulshada Soomaaliyeed inay la dagaalamay doonaan ama baa xirib tirayaan musuqmaasuqa ragadiyay dalka ase yeeshee taasi waxay isku dhurataa halku dhigi ahaa in musuqmaasuqu Soomaalida waa mihiradeedii waa hagaag daawadayaal shabakada wararka ee Gra TV ayaa dala socotaan faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan kaas oo u dhaxeeya ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan ka helay dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo toddobaadyadii la soo dhaafay ku hardamayay gobolkaasi Hiiraan qayb ka mid ah dagaalkani oo ahaa mid aad u qaraar ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyadoo uu qaatay saacado badan dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Buule Barde ee gobolka Hiiraan dagaalkani qaraar ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda deegaanka oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Jicibow oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Buule Barde ee gobolka Hiiraan. Wararka laga helay dagaalku waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee ku sugnaa halkaasi in uu ahaa dagaalkani mid ay u toogahayeen isla markaana ay ka digtoonaayeen taasi oo keentay inay si xoogan iskaga caabiyaan dagaalyahanadii Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyay ee warbaahintu ay ka heshay deegaanka uu ka dhacay dagaalkaasi ayaa sheegaya in dagaalka ay jab xoogan uu ka soo gaaray ururka Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday fariisinkii ciidamada dawladda iyo macawisleyda. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga khasaaraha inta uu le'eg yahay tirakoobkiisa labada dhinacba balse saraakiil ku sugan aagga deegaanka uu ka dhacay dagaalku ayaa waxay sheegeen inuu jiro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray in ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ee ku sugnaa halkaasi laakiin ajabka intiisa badan uu gaaray dagaalyahanadii Shabaabka ee weerarka soo qaaday akiisha ciidamada dawladda ee ku sugan Buule Barde waxay sheegeen sidoo kale in Al-Shabaab uu ka soo gudbay dhinaca jinka webiga in lagu laayay Jicibow deegaanka la yiraahdo meydkooduna uu halkaasi daadsan yahay xilligani dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in aysan ogaan karin qasaaraha ka dhashay dagaalka xilli rasaasahaba uu ahay meelo fogfog gaarayso oo dagaalka ka baxsan sida ay ku warameen goobjoogayaasha Shabaabku deegaankii ay soo weerareen uma aanay suura gelin inay la wareegaan fariisimihii ciidanka dawladda iyo macawisleyda waxaana halkaasi dib looga celiyay iyagoo u gaaray jab xoogan isla markaana kaga tagay goobta qaar badan oo ka mid ah dagaalyahanadii weerarka soo qaaday oo goobta lagu dilay dooyinkii la soo dhaafay Al-Shabaab ayaa wajahayay duulaan dhinacyo kala duwan way kala kulmayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda iyadoo kooxda Shabaab laga saaray deegaano ay ka talinaysay muddo fog oo ku yaalla gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka Shabaabka ayaa inta ugu badan laga saaray gobolka Hiiraan oo ay xukumayeen dhowr iyo tobankii sano ee la soo dhaafay iyo magaalooyinkii ay ka joogeen waxaana iminka ay ku sugan yihiin deegaano fara ku tirsan oo dhaca gobolkaasi iyagoo ka soo gudbaya kuwooda weerarka soo qaadaya gobolka Shabeellaha dhexe oo xuduud la leh gobolka Hiiraan dagaalkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay wax dagaal ah oo sidani u weyn uusan ka dhicin
gobolka Hiiraan kadib toddobaadyo isdaba joog ah oo uu socday dagaalka shabaabka iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka ee ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Waxaana dagaalkani uu noqonayaa kii ugu cuslaa ee dhowr cisho ay la galaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ururka Al-Shabaab. Waa hagaaga muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli toosi noga daawanaysan. Kooxda Al-Shabaab ayaa si degdeg ah uga falcelisay amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee warbaahinta looga mamnuucay baahinta wararka ka soo baxa kooxdaasi, iyadoo ku dhawaaqday tallaabada xigta ay qaadayso kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay kooxda ayaa waxaa looga digay warbaahinta madaxa bannaan inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana kooxdu ay shaacisay inay si lamida dowladda Soomaaliya ula dagaalamayaan warbaahin kasta oo fulisa amarkaasi ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxay sheegtay in warbaahinta ka tagta dhexdhexaadnimada inay u aqoonsan doonaan in ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaan halkani uga digaynaa dhammaan warbaahinta ka shaqeysa gudaha Soomaaliya inay ka qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah shareecada Islaamka. Warbaahin kasta oo si bareer ah ama si dadban ula safata xukuumadda Soomaaliya waxaan u aqoonsanaynaa inay qayb ka tahay duulaanka ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Digniinta Al-Shabaab iyo sidoo kale amarka ka horeeya ee ka soo baxay dowladda ayaa saameyn ku yeelanaya warbaahinta, maadaama labada dhinacba ay ku soo saareen go'aamo iska soo horjeeda taasi oo caqabad ku noqonaysa shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Hadalka ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya saacadihii u dambeeyay ay qaaday dagaal dhanka baraha bulshada iyo warbaahinta ah, iyadoo sheegtay inay hawada ka saartay warbaahintii online-ka ee kooxda Al-Shabaab ay isticmaali jirtay. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale uga digtay warbaahinta madaxa bannaan inay dhexdhexaada ka noqoto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo sheegtay inaysan jiri karin warbaahin soo gudbisa wararka baambuuninaya ururkaasi haddii ay taasi dhacdana dowladdu ay u aqoonsan doonto faldebiyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay arrintani, waxaana uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab hadda dowladdu ay ka bilowday dhowr jiho laguna soo daray dhanka warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha oo canshuurta lagala dirirayo kooxda Al-Shabaab. Wasiir Al-Cadaala ayaa tilmaamay in warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadka isticmaala baraha bulshadaba looga fadhiyo in aysan taageerin ama baambuunin ururka Al-Shabaab haddii taasi si ay dhacdo ay ka dhagaadeegaan amarka dowladda in loo aqoonsanayo fal dambiyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaana go'aankani si degdeg ah uga soo jawaabay iyagoo dhankooda digniin adag u diray warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha gudaha Soomaaliya, uguna baaqay inay qaataan waddada dhexdhexaadnimada, sidoo kalena ay baahiyaan wararka ururka Al-Shabaab haddii taasi ay dhici weydan ay u aqoonsanayaan dad iyaga ka soo horjeeda oo la dagaalamaya. Warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha gudaha dalka ayaana hadda tallaabadani waxay uga dhigan tahay laba daran mid dooro, iyadoo go'aamo iska soo horjeeda ay ka yimaadeen dhanka dowladda iyo Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sidoo kale hawada ka saartay ama ay ku guuleysatay inay xirto ilaa 40 ciwaan oo ka fulnaa Twitter-ka, Facebook-ga iyo meelo kale, kuwaasi oo ay lahaayeen dhinacyo si cad u taageerayay ururka Al-Shabaab oo ku baambuuninaya wararkooda la xiriira kacdoonka ka socda dalka. Arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan iyadoo hadda dalku uu ku jiro xaalad dagaal oo iska kaashanayaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, ujeedkuna uu yahay in la iska dulqaado ururka Al-Shabaab iyadoo hadda kacdoonkii ugu ballaarnaa ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed tan iyo markii Shabaab lagu aasaasay gudaha waddanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa xaalad dagaal, waxaana qaybo badan oo ka mid ah dalka ka socdo howlgallo ballaaran oo ka dhan ah Shabaab haba ugu badnaadeen gobollada bartamaha dalka dhaca sida Galgaduud iyo Hiiraan.
waa tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay cadeyso sababta ay ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga waddanka kana socda dalalka midowga Afrika aysan kaalin uga qaadanaynin dagaalka iyo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda dalka. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka General Cabdiraxmaan Maxamed Tuur Yare ayaa sheegay in la joogo waqtigii gacan ku gambashada Al-Shabaab, isagoo dowladda federaalka kula taliyay in aan laga aqbalin beenta iyo hagaabdaamada ay soo marinayaan dadka deegaanadooda ay dul saaran yihiin ururka Al-Shabaab, sida in ay dadkaas soo abaabulaan kuna amraan inay yidhaahdaan waxaan taageersanahay Al-Shabaab. General Cabdiraxmaan Tuur Yare oo booqasho shaqo uga yimid dalka Ingiriiska ayaa warbaahinta uga waramay marxaladda xilligan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isagoo ka digay halista ay maleegayaan iyadoo ay suuragal tahay inay weeraro nafla caarinimo ah ka fuliyaan goobaha shacabka iyo wadooyinka ay isticmaalaan ciidamada. Mar la weydiiyey sababta 10 sano ka badan oo ciidamada midowga Afrika ee hadda la yiraahdo ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM, ay guulo wax ku ool ah uga soo hoyn waayeen howlgallada Shabaabka maadaama ay ka tayo iyo awood badan yihiin shacabka kacdoonka bilaabay iyo ciidamada dowladda federaalka, waxa uu ku jawaabay General Tuur Yare in AMISOM ay dagaalka qayb ka ahaayeen markii hore khasaare naf iyo maal balehna uu ka soo gaaray, laakiin hadda imtixaan ay ku tahay AMISOM kacdoonka ka bilowday dalka ee lagu dabar jabinayo ururka Al-Shabaab. General Tuur Yare ayaa sheegay in ciidanka midowga Afrika ee ATMIS aysan hadda wax kaalina ku lahayn kacdoonka ballaaran ee ka socda dalka, isla markaana ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka, tani oo ah markii loogu baahi badnaa ciidanka nabad ilaalinta u jooga waddanka ee ka socda dalalka midowga Afrika. Waxa uu hoosta ka xariiqay in markii hore uusan jirin dagaal caam ah oo ku wajahnaa ururka Al-Shabaab, balse dowladda iyo ATMIS ba ay difaac kaga jireen weerarada ururka Al-Shabaab, hadda se ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda in ay duulaan iyagu ku yihiin fariisimaha Shabaabka, taasina laga waayey howlgalka nabad ilaalinta u jooga waddanka ee ka socda dalalka midowga Afrika. Tani waxay noqonaysaa, ayuu yiri, imtixaan lagu kala ogaanayo inay ku dhacaan ciidamada nabad ilaalintu iyo inay ka soo baxaan haddii ay sida hadda ay ku socdaan ay sii ahaadaan isla markaana aysan kaalin ka qaadan dagaalka Shabaab, waxaa caddaanaysa sababta ay u joogaan waddanka. Haddii hadafka dalka loo keenay AMISOM ay ahay dagaalka Al-Shabaab, waxay garab galayaan hadafka cusub ee la dagaalanka Al-Shabaab oo waxaa la arkayaa furimaha dagaalka iyagoo garab jooga. Haddii ay ahaayeen mashruuc nuuca Shabaab loola dagaalamo nuuc kale oo aan ahayn dalkana lagu waxyeelaynayo, hadda ayay kala caddaanaysaa. Waxaan isleeyahay meeshii AMISOM ku kala caddaan lahayd inay dalka u joogaan dana saaxiibtinimo qaran oo dalka in laga xoreeyo Shabaab, iyo in dara kale oo guracan oo waqti dhammays ah ay u joogaan, hadda ay kala caddaanayso, ayuu sheegay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Tuur Yare. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay shacabka u kala caddayso sababta aysan AMISOM wax kaalina ugu lahayn dagaalka culus ee hadda ka socda dalka, isla markaana la doonayo in gobollada waddanka looga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Dowladda waxa uu sheegay in looga baahnaa inay arrintani ka hadasho una sheegto saraakiisha midowga Afrika ee hogaaminaya howlgalkani in ay dhinaca socdaan ciidamada dowladda haddii qorshaha dalka loo keenay uu yahay in ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Wuxuu qiraysay General Tuur Yare in 10 sano ee AMISOM ay dalka joogtay ay guulaha xilligani la gaaray inaysan weli soo hoynin, balse taasi waxa uu ku micneeyey inay ka dhalatay bisayl iyo nacayb xooggan oo shacabku ay u qaadeen ururka Al-Shabaab. Haddii AMISOM ay ahayd mashruuc 10 sano soo socday, waxay kala caddaan doontaa maalmaha ama 7 toddobaadyada soo socda guulaha ay gaaraan ciidamada dowladda iyo shacabka is-abaabulay. Waxaan kala caddayn doonaa in AMISOM dalka u joogtay mashruuc dhaqaale oo ay mushaar ku siiso askarta Afrikaanka ah ee loo soo diray waddanka iyo in kale.
mar la weydiiyey sababta kacdoonka bilowday ayuu sheegay inay yihiin shacab is-abaabulay oo la bannaystay dhiiggooda, hantidooda iyo reeruhooda, kuwaasi oo horay aan fursad ugu helin dowladihii hore, balse dowladda xilligani ay muujisay taageero iyo garab istaag ay la dhinac taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay iska dulqaadaan shabaabka. General Turiyare waxa uu kaloo dowladda iyo madaxdeeda ugu baaqay in kooxaha ay adeegsanayaan shabaab ee deegaanadooda la haysto aysan dhegaysan hagardaamada iyo sirqoolka ay soo marsiinayaan ee ah in wadahadal lala galo si nabad ahna ay uga baxaan deegaanada ay haystaan. Hadalkaasi uu ku tilmaamay hagar looga bartay ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii waxa uu ka digay Turiyare sirqool ay Al-Shabaab la damacsan yihiin shacabka, ciidamada dowladda iyo kooxaha is-abaabulay ee Macawisleyda, wuxuuna fariin u diray ciidamada inay ka feejignaadaan wadooyinka isticmaalayaan si aysan ugu dhicin dhacdadii lagu dilay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale. General Turiyare ayaa xilligani si dhow ula shaqeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna wararka ay heshay warbaahintu sheegayaan in xil sare loo magacaabi doono gaar ahaan dhanka garsoorka maxkamadaha. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo.